halka maanta waxaynu isugu nimi gebagabadii waqtigii ay nala joogi ahaayeen waftiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanu maanta khamiista khamiisteedii baan umaynayaa inay ahayd maanta inoo imaadeen waa 18 waxaa lagu jiray wadahadallo iyo shirar kala gaargaara hadday tahay maamulka gobolka hadday tahay uqaasha hadday tahay beeraha hadday tahay beeraha gaargaara hadday tahay culamaa diinka dhallinyarada haweenka cidaan lala shirin maayeen maayo iyo boor ma joogta maanta inaanay jirin intaa waxaa laga wada hadlayey oo la isdhacsiinayey in nabadgelyada xag looga soo wada jeesto waa gebagabadii maanta intii laysla qaatayba halka laga wada sheegayaa ee markii layswada arkay gunaanadkii hadalka in kelmad baa halka ku barto gelinka annagu bariga waxaanu u naqaanaa maalinta barkeed ama gelin hore ama gelin dambe laakiin gelinku inuu waqti yahay adigu dheer na halkaan ku bartay oo halka looga yaqaano markaa intii gelinka ahayd ee hawsha lagu jiray wixii laysla qaatay ayaa maanta halka lagu soo gabagabaynaya lana caddaynayaa in haddaanu nahay gobolka awdal inaanu nabadgelyada xag uga soo wada jeesanno aanu u caddaynaynaa waftigii noo yimi ee uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland sultaan saliban miyuu kacay mala wuu socdee markii arrinkani taagay haa wuxuu igu bilaabay kelmaddii hadalkiisa ku bilaabay baan garanayaa tii buu ku dhameeyey tii uu ku bilaabay halkaa farta taalla far faarax nuur leeyahay maahab tii uu ku bilaabay buu ku dhameeyey xabad baa loogu riday oo waa lagu caayay oo wax kasta oo la sameeyey guda iyo buurtaba iyo magaaladaba waa laga soo horjeestay wuu uga soo dhaqaaq waayey shafku u dhigtay wallaahi shafku u dhigtay haddaan wuxuu shafka loo dhigan oo hadday waa dadkaagii yaa ku dilaya ma nin baa ninkiisa dila ma suldaankiisa dila waa shafku u dhigtay shafka u dhigtay baan idin leeyahay haddii waxaan dhaba inaga taa laga daacad yahay war ninkaa u taga oo wax ka badan qoray ma haystee qorayga qaata u dhigta ama shabka u dhigta yuu ku dhufanaya anigagaase ka cabsoona dardan sarin inuu ku dhufanayo ma qof buu ka weeye ninku hadduu suldaan yahay qorayga ha dhigo haddii kalena ugu baalaha dhiga nabadgelyo dare kale oo jirta ma jiro waa ninkii halkaa taagan ninkaa ha loo bareero sidaa suldaan nuuru bareeray konton nin buu u bareeray wallaahi ragga la socday kuna lama mowqifayn kuwa halka ka raacay isaga lama mowqifayn nabadda wuxuu ugu dhigtay shafku xabad ugu dhigtay waa lagu riday waa lagu caayay ninka intaa leeg oo aan erayaan afkayga soo marin karayni lagu yidhi uguma tanaasilin ilaa uu ka dhammaynayey ilaa uu ka dhammaynayey oo ka saaray meesha ugumu dhaqaaqin waanu u markhaati furaynaa fi aakhiraba nabadgelyada ninkii ka shaqeeyana waa loo markhaati furaya waa nabadgelyada horugu mara horugu mara sidaan maaha aanu ka wadne iyo hadale horugu mara horugu socda waxa meel kalena muu weerarayo suldaan waa war waa boorame hadalna inoomaa hadan boorameanmaata reer boorameah ma dambay noo tahay noomaha hadduu xabadanka koonaa ka rido hadal noomaha meeshan waa xero ardayeed waa xero waa iskuul ban waa iskuul weey waa xero iskuul arday ku wada jirtaa weey waad ogtihiin horena waan uga hadlay xeradaasina waxaa la soo biday meesha ee loo yimi xero iskuul looga dhigay waa nabadgelyo hadday xabadi ka dhacdo la joogi maayo lama joogayo waa laga tegaya waxaa la eeganaya meel kale oo nabadaba dadku ardaydooda ula guuraya war ma beetayba runta ha laysu sheego nabadgelyada horaha loogu maro intaasaa ku soo gabagabaynayaa ilaahayna waxaynu wadiidanaynaa inuu niyadeenna inoo aqbalo niyadeenna wanaagsan inuu ilaahay inoo aqbalo jacayl la jecel yahay nabadgelyadu kuma suurogeliso ficil bay u baahantay nabadgelyada darada sida loogu dhintaa waa nabaddana loogu dhintaa waad ogtiin soomaaliland nabaddeeda shafkaa loo soo wada dhigtay xabad may timaadeen shacabkaa usoo dhigtay yodayaasheeda islaadiinteeda guurteeda ma meeteeba sidii in loogu dhigtaa baa loo baahan yahay waan soo gabagabaynayaa taaniga raalli ahaada.